هيدا كان دليت أي مشروع راشن بيو يبات كحولها ودقدقة لغو قارسين يو دادك أي سامين تاكوية لتي أبارتو وحي كفلسي ديقانة دا أنون لي حاجي سالح دروغسي عيقاق يعقار ري كواسو كاترسان قوبلا دا توق دير بوهو لداد ملاريا ساحل مشروعانو يفليني سي هيدا كان دليتو كاشاني سي هيدا كينهج أي وحا كفايدي ستي لح بغول يتدواتن غويسة كواسو لوغي بيي راشن كان نعيدي سكال دوان biyo iyo sidoo kale calaf ka xoolaha deegaanka uu leeyahay oo ahayd halkii ugu horeysay ee laga fuliyay mashruucan ayaa waxa goobjoog ka ahaa madax ka socotay hay'adda KNH iyo sidoo kale hay'adda ka hortaga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Xasan Cali Bulale madaxa mashruuca gargaarka degdegga ah ee abaaraha hay'adda Kandhaleeta ayaa faahfaahin ka bixiyay mashruucan iyo dadka ka faa'iideystay Ilaahay ba mahad iska leh maanta waxaan soo gabagabeynay mashruuci حالد emergency ee abaara ee kaaso aan ugu tala galay dadku abaara ay saameeyeen oo loo qaybinayay raashin Allahu musta'aan calafki xoolaha iyo biyo maanta waxaan soo gabagabeynay oo aan ka soo qaybinay shan meelood oo ka mid ah afar goobood oo gobolka Togdheera oo la kala yiraahdo Unuuley Cagaarey Duruqsi iyo Haaji Saalax iyo Cagaarey oo ka tirsan gobolka Saaxil عبد الرحمن اسماعيل قدوميه هايده كندلايته اي غوبلكا توغدير ايا شيغاي ان هايدو كو هولانت هي كجواهيبستا باهيها دغدغا اي ديغانادا اي كاول غشو ان وها فرصت نو اه ان انو تلمان كبخينو مشروع هايده كانج اي مال كلينيسو كندلايدني فلينيسو وها لغا قبانايو ابارها حد تاغن ان غوبلكا توغدير ايو غوبلكا ساحل وها مشروعان كفايديسنيا 670 قويس sadax boqol oo qoys waxay ka faa'iideysanayaan raashin loo qaybinayo isugu jira sadaxdi nooc ee briski past taqiiqdi iyo sonkorti sidoo kale waxay qaadanayaan qoys kasta helayaan saliid iyo caagad shan la tir qaadaysa waxa kale qoys kasta uu helayaa 2 kg oo timira iyo 10 kg oo looreen la yiraahdo digirta noocan digirta la yiraahdo waxa kale 200 qoys oo kamid ah tirada qoysaska ka faa'iideysanaya mashruucan waxay si toos ah uga faa'iideysanayaan calafka xoolaha guud ahaan 670 qoysba waxay wada heli doonaan 100 load oo biyo ah oo biyaha muxuu ahaayeen nadiifta ah ee booyaduhu ay qaadayaan mashruucan waxa naga taageeraysaa hay'adda KNH fadhigeedu yahay Jarmal waxana loogu talagalay inuu gaaro deegaanadaas gobolka Togdheer hoos yimaada shanta ah ee tibaxnay sidoo kale waxa uu qayb ka yahay mashruucida Kandhaleed ay ka wado gobolka Togdheer khaasatan deegaanada Buuhoodle degmada waxaan jeedaa gobolka Buuhoodle iyo gobolka Dadmareed oo guud ahaan degmooyinkii waaweyn ee hoos imaanaya gobolka Togdheer iyo degmada Sheekh saddexda degmo ee waaweyn iyo deegaanada hoos imaada ila saddex mashruuc oo kala duwan oo la doonayo muxuu hayaa in abaaraha wax laga qabto ayaa ay Kandhaleed ka wada oo ay baad riskiga duwan ka taageerayaan sida daraadeed waxa farxadno ah in shaqada intii ugu badnayd 180 aan idhaahdo ay qabsoontay qaybintii raashinka iyo biyaha sidoo kale imika lagu guda jiro qaybintii calafka xoolaha qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay mashruucan ayaa ka daran celiyay marka ku xigana waxa iska leh hay'adda Kandhaleed oo si hagar la'aana noogu keentay wax alaala wixii noo keenay mar hore raashin oo noo qabisay 8 qoys maanta aan noo keentay 17 booyadood oo muxuu aha magaalada madaxda Duruqsiya mahad celinayna dhamaantayba hay'adda Kandhaleed iyo shaqaalaheeda oo soo gaarsiyay 17 qoys ah oo raashin oo nooc walba leh degmada ceega gudaheeda aad iyo aad baad u mahadsantihiin xilli aad iyo aad u jilicsan yahay dadku oo soo guurtay iyo culays dheeraad oo nadul saaran yahay buuraashikaasuna soo gaaray waa uga mahadcelinaynaa hay'adda Kandhaleed iyo qodobada deeqbixiyasha ah hadaanu nahay digaagga reeca gaaray halkan maanta waxaa nagu soo gaaray 60 qoys oo ay noo keentay hay'adda Kandhaleed iyo hay'adda iskaashanayaan ee KNH dadkan aanu raashinka siinayna waa intii uu jilicsanayd dadka soo barakacay isuduwaha hay'adda ka hortaga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer ayaa hay'adda Kandhaleed iyo partnerkeeda KNH uga mahadnaqay gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen runtii waxa farxad aad weyn noo ah in maanta halkan Kandhaleed ay ku qaybinayso
oo ay kaga laga jawaabayo abaartan muxuu aha gobolka Togdheer ee waa kan dhaleed waxa kamid tahay runtii hay'adaha ugu mudan gobolka marka la yiraahdo ee ka shaqeynta ka jawaabista afooyinka ama maxay ahaydee saameynta ay keenaan abaaraha isdaba jooga marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa runtii hay'adda Kandhalayd ee markasta ka qayb qaadata muxuu ahaayey in adeega iyo adeegida dadka dhibaatooyinka abaaruhu ay saameeyeen Shaafici Maxamed Ibraahim Sab TV magaalada Burce ee xarunta gobolka Togdheer صحيح معك كوداي صحيح انترنت كايو باي صحيح كيغن استعمال كيغن كوفري واو اسبوع كيسو في عيسى حيو رد كيشي سما ما شاء الله صحيح معك كوش بسيط واح كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بانكرتا شن بات كوش بانكرتا شن يتون بات كوش بانكرتا لبات هم بات كوش بانكرتا ميل كستة توكتو تلسم انترنت كيذوا بيه يشوان ميل internet kaswa oo kugu shaqeynaya mashaallah intaan halkan fadhino sax in shaha cabay inuu wada isticmaal karo waad ma sadan waxaan aanad ma ka baad aad iyo aad aad iyo aad ma sadan sax waxaad inta ku daawo